dowlad weli nool oo soo maraysa lixdimiyadii qarnigii la soo dhaafay. Waddanka sigaar cabista iyo kacdoonnada caanka ku ah, cadowga uu ka gilgisho Maraykanka. Waddan uu mamnuuc ka yahay cabitaanka Coca-Cola. Waddan sanad kasta wax ka soo saara dhakhaatiirta caalamka. Dal ku faana in dadkiisu badankood ay mutacallimiin yihiin. Waddanka uu ka soo jeedo hogaamiyaha Fidel Castro. Cuba. Waddanka Cuba oo dhaca waqooyiga badda Caribbean, halka ay ku kulmaan gacanka Mexico iyo badweynta Atlantic, waxa uu sidoo kale caan ku yahay qoobka ciyaarka iyo heesaha, iyo malaay naadirka ah dunida inteeda kale oo laga helo xeebaha dalkaas. Jasiiradda Indhasaracaadka ah, Cuba, waxaa iktishaafay Christopher Columbus si la mid ah dowladaha kale ee dhaca qaaradda Latin America. Waxa uu dhulkaasi gaaray 12 Oktoobar sanadkii 1492. Waxa uu jasiiradda gacanta u geliyey maamulka Isbaanishka isaga oo ka dhigay dhul ay Isbain gumaysato. Taariikhyahanadu iskuma waafaqsana sababta magacaas Cuba uu ku yimid oo jasiiradda loogu magac daray. Taariikhyahanada qaarkood waxa ay xusaan in Cuba uu yahay erey ka soo jeeda luqadda Taino, kaas oo loola jeedo dhulka barwaaqada iyo fardaha badan. Qaarkoodna waxay sheegaan in magacaas uu alifay Columbus isaga oo ugu magac daraya deegaan Cuba lagu magacaabo oo ku yaala dalka Burtugiiska. Cuba waa waddan gebi ahaanba ka duwan waddamada kale ee caalamka. Waa dal waxyaabaha laga isticmaalo badankood ay yihiin kuwo waa hore la isticmaali jiray. Dadka dalkan ku nool waxa ay isugu jiraan dad ka soo jeeda Isbain iyo qaaradda Afrika. Dhaqan, nolol iyo xitaa dhismaha guryaha intaba waa kuwo isku jir ah oo ka tarjumaya sooyaalka Isbaanishka iyo Afrikaanta. Jirridda dhibaatooyinka dadka Cuba haysata waxa ay tahay in sanadkii 1962 uu dalkaasi ku biiray ciidankii isbahaysiga midowgii Soofiyeed, kana soo horjeestay Maraykanka. Midowgii Soofiyeed iyo Cuba oo wada jira ayaa Maraykanka ugu hanjabay in ay ku garaaci doonaan hubka nukliyeerka. Caalamka oo dhan neefta ayaa ku dhigtay muddo 13 maalmood ahayd. Kadib markii Ruushku uu dib u dhigay hanjabaadaasi ayaa Maraykanka uu nafis dareemay, wuxuuna Maraykanku ka shaqeeyey in Cuba cunaqabateyn lagu soo rogo. Markii ugu horreysay waxaa la mamnuucay in Cuba adduunyada kale looga soo diro wax hub ah. Xitaa wax kasta oo daruuri ah oo waddamada kale looga soo dhoofin lahaa ayaa loo diiday in Cuba loo diro. In ka badan 50 sano ayaan waxna loo dhoofin dalkaasi Cuba waxna laga soo dhoofsan. Mushkiladaasi waqtiga dheer qaadatay ayaa Cuba ka dhigtay dowlad weli nool oo soo maraysa lixdimiyadii qarnigii la soo dhaafay. Gaadiidka, dhismayaasha guryaha, labiska, qiimaha badeecada. Haddii aadan wax aragti ah ka haysan sidii ay dunidu u nooleyd lixdimiyadii, hadda ayaad arki kartaa keliya adiga oo si dhow u milicsanaya dhismaha iyo habnololeedka jasiiraddan Cuba. Internet ma jiro, keliya waxaa laga helaa goobaha dowladda. Adeega ATM meelo kooban ayuu ka shaqeeyaa. Dadku in ay internet helaan waxa ay u galaan safaf dhaadheer oo in la sugo saacado badan qaadanaya. Cuba waxaa laga isticmaalaa laba lacagood. Lacag ay isticmaalaan dadka gudaha iyo lacag ay isticmaalaan dadka ajaanibta ah. Tan ay ajaanibtu isticmaalaan waxaa lagu magacaabaa Coke. Mid ay dadka gudaha wax ku iibsadaanna waxaa lagu magacaabaa Peso. Havana waa magaalada caasimadda oo ah dalka. Waa magaalo ay ku hareeraysan yihiin qalcado iyo dhufaysyo. Bartamaha magaalada waxaa ku taala goobta lagu magacaabo Plaza de Armas. Waa fagaaraha ugu qadiimsan uguna caansan magaalada Havana. Dadka dalxiisayaasha ah ee isaga kala yimaada waddamada kale ee caalamka waa meesha ugu horreysa uguna badan ee ay booqdaan. Fagaarahaasi ayay ku iibiyaan dadku buugaag ay ku kaydsan yihiin taariikho kala duwan oo ay ugu badan yihiin taariikhaha dalkaasi Cuba iyo halyeeyadiisa. Farshaxanno ay ku muujinayaan halganadii nolosha ee ay soo mareen iyo waxyaabo kale. Sidoo kale isla goobtaasi waxaa jooga kooxo fannaaniin ah oo dadka ku madadaaliya suugaanta iyo qoobka ciyaarka uu dalkaasi hiddaha u leeyahay. Wax walba oo goobtaasi ka muuqda waa kuwo qaraami ah.
قواري قديمة لبس قديمة وحوالبا أو قديمة برتماها مقالة وحاكوية هلا تالو فرين عجيب أه قد بنيسا تاسو لغا ديجا لبا قف أو وضا حدليا أيضا أو لغو دي رجلين يو إن أيضادكو وضا حدلان أو أركتيا دي سوي دار سدان وحا تالا داسي لغو موجينا يا إن وضا حدلكو أوصل ويهي إسفاهم كبلشادا دادكو إن أي وضا فريستان أو دانوه دكا وضا حاجودان إن أي ماشا كساري كرتو خلافك يقعن كهدل هريراها ودوين كلغو ماركا يو حي سيماء أو كدقن أمسورن دربيادا إي هريراها ودوين dadku waa kuwo iska degan dabeecad ahaan inta badan la arkayo ayaga oo qoob ciyaaraya shax dheelaya heesaya ama farshaxan kale ku mashquulsan kuba waxa ay leedahay muuqaalo dabiici ah ma saameynin teknolojiyada casriga ah ee wax badan ka bedeshay hab nololeedka adduunyada inteeda kale habab badan oo la sahlay adeeg iyo nolol ahaan ayaa kuba weli waxa ay soo marayaan hababkii qadiimka ahaa ee 10 sano ka hor loo noolaa taas darteed kubu waxa ay fursad u siisay in muuqaalka deegaanka uusan isbeddel ku dhicin dadkuna aysan dareemin nolosha in ay mashquul iyo saxmad ku soo kordhinayso dadku waxay isaga nool yihiin si sahlan oo aan karkabo iyo hardan lahayn marka si loo eego waa nolol caajis ah wax walbana ay u muuqdaan kuwa gaabis ku socda marka dhanka kale laga eegana waa nolol xasiloon oo bilaa rabsha ah sida wadamo badan oo Afrika iyo Aasiya ku kala yaala bulshooyinka ku nool ay ugu mashquulsan yihiin arrimaha siyaasadda iyo dagaalada shacabka ku nool dalka Kuuba sidaas maaha waa dad inta badan ku sii jeeda oo mashquul ku ah sida ay u soo dhacsan lahaayeen nolol maalmeedkooda waa dad halgan ugu jira xaqiijinta danahooda gaarka ah isku celceliska qofka Kuuba ku nool dakhliga uu bishii helo waxaa lagu qiyaasaa $12 oo keliya bisha oo dhan laakiin bulshadu waxa ay helaan adeegyo bilaash ah ama lacag la'aan ah sida waxbarashada caafimaadka adeegyada kale ee ay bixiso dawladda dadku waxa ay ku helaan si bilaash ah muwaadiniintuna ma aha kuwa lacag badan kharash gareeya sida bulshooyinka kale oo ay Soomaalidu ka mid tahay dadku kharash kuma bixiyaan wax baahidooda ka badan mid ka mid ah mushkiladaha ay Kuuba dagaalka adag kula jirto waa arrinta daroogada oo marka la sii safrinayo la sii dhexmarsiisto Kuuba kadibna loo sii xawilo wadamo kale sida Maraykanka sida wadamada kale ee Caribbean-ka Kuuba waxa ay wajahaysaa khatar sii kordhaysa oo ku xadgudubka maandooriyaha ah laakiin qaabka ay hadda uga hortagayso ka ganacsiga iyo isticmaalka ayaa ka duwan sidii caadiga ahayd taasoo keentay in ay yaraadaan howlgalladii ay burcadu ku safrin jirtay daroogada jasiiradda ayaa kaliya 9 mayl dhanka koonfur ka xigta Key West Florida oo ku taalla jidka duulimaadka tooska ah ee u dhexeeya xeebta Caribbean ee Colombia iyo koonfurta bari ee Mareykanka taas ayaa ka dhigaysa Kuuba in ay marin u noqoto kuwa daroogada ka ganacsada. Si kastaba ha ahaatee, waxoogaa waxay u muuqataa in ay hoos u dhaceen ama ay yaraadeen safrinta daroogada, taas oo laga yaabo in ay ku timid mukhalisiinta maandooriyaha kala gudbiya oo laga yaabo in ay iska caabin iyo dabagal culus kala kulmeen. Howlgallada siyaasadeed ee Kuuba ee sida adag loo maamulay iyo maqnaanshaha isu socodka ganacsiga caadiga ah ee u dhexeeya Maraykanka iyo Kuuba sidaas darteed kooxaha daroogada kala safriya marka la joogo jasiiradan aad ayay xaggooda muhiim uga tahay bartamaha Ameerika iyo Mexico oo ah marinka daroogada. Intaas ayaynu ku soo gunaanadeena qaybtan inta aynu ku wada kulmi doono warbixin kale oo xiiso leh nabadgelyo.